xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee wicid yuusuf kayse cabdillaahi oo xarunta dhexe ee xisbiga wicid ku leeyahay magaalada hargeysa kula hadlayay telefishinka aerial tv ayaa ka hadlay saldhigga milatari ee imaaraadka carabtu ka dhisanayso magaalada berbera maaliyadda somaliland sacad cali shire wuxuu sheegay inaanay xukuumadda somaliland ka karaynin saldhigga milatari ee imaaraadku ka dhisan ee berbera balse ay wadaarsadeen dhismaha wado isku xidha berbera ilaa wajaale dhismaha mashaariic cusub iyo arrimo kale maxaa sababaad odhan karnaa iyadoo xukuumadda muuse biixe iyo talada wadankaasi muddo sanadyo badha inay maanta shaaciso inaanay xukuumaddu ka karaynin saldhigga milatariga wasiirkuna waxbu inoo sheegay madaxweynuhuna waxbu inoo sheegay labadooda markay noqotana waxaynu qaadanaynaa ta madaxweynaha madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu kareeyay in la kareeyey oo lacag laga qaado oo ay kiro ay tahay madaarku markaa ta madaxweynaha aynu qaadanaynaa sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay cashuur kordhinta lagu sameeyey dekedda magaalada berbera ogtiino db wol waa tan laga qaylinaya cashuur kordhinta lagu sameeyey notaayooyinkii aan ka sii digay maalintii dhoweyd waa loo yeedhay waxaa loo sheegay in cashuur kordhin lagu sameynayo shirkii lagu qabtay mansuur ee notaayooyinkuna wuxuu ku dhammaaday buuq iyo qayluu ku dhammaaday maxsuul ka soo baxayna maynaan arag xukuumadda waxaanu uga digaynaa inaanay munaasib ahayn in cashuurta ummadda laga dhima mooyaa in cashuur lagu kordhiyo mar labaad baan uga digaynaa waxaan leenahay dalkani ma qaadi karo cashuur kale ma qaadi karo way nagu filantahay cashuurta hore inaga qaadaane inoo wanaajiya cashuurta hore dalka laga qaadaa way nagu filantahay sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay dhismaha madaxtooyada cusub ee somaliland xilligan madaxtooyaa la dhisayaba laleeyay madaxtooyada la dhisayo way fiican tahay in madaxtooyo la dhisaa laakiin maaha waqtigeedii maaha xilligani kuma habboona in madaxtooyo aynu dhisano kuma habboona waxyaaba kaloo ka muhiimsan baa jira dadkeena caafimaad la-aan baa haya biyo la-aan baa haysa waxbarasho la-aan baa haysa wadooyin la-aan baa haysa bal imika waxaan aad uga xumaha in waddo iyadoo aad aragto wadooyinka caasimadeennu cayn ka weeg yihiin caasimadeennu in la yidhaaho wadaa madaxtooyadii laba waddo laba haadaa loo sameeyey imaka oo durba la geliyey waxaan leeyahay waa lacag inaga khasaartay un baan leeyahay maxamed xuseen wararka telefishinka erial hargeysa